di dambajira. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكلنا هبون دا وديال ملك السوتيوكتان كنا سودا وادا عدد كميد برنامج كينا عفمات كابلشة دا برنامج كينا عفمات كا عدد كيسني وحا آن كسو قادنينا يدو برنامج كينا نؤيهاي برنامج كا آن كاقا هادلنو قيبها كالدوين عفمات كا ممضوعي دا كالدوين عفمات كا يكور تقا عدرها دا بلسي عدد كيسني ايانو كسو قادنينا حسكا مناسبة دا بلاران لو استيي مالنتا عالميغا انفيرميغا يوسيدو كالي ساشفانتا او دلكي نلغا حسي تاس او مناسبة بلاران اي سو اغاسنتي وزارد دا عفمات كا هدبا عدد که برنامش کننی او آن که گه هلی دونو دور که اما کالنتا آن فرمیگا یاد او آن هروب رسو هدل نی این ساشفام که اما امول صدا وحا عدد که برنامش کنن انو گو مرتع و مدان احمد عبدالله احمد او کمگع دیر بدری احنا آن فرمی ماجور که حارون تا عفماد ای حنبولی وحانا وكمي دي هاي آن فرمي يدا آد که افر فرعون اما ان هاول كركا أدك هيجن كوجاء حوله جا الشقام هذا بأحمد أد ينوم هذا علينا يا سيدا وجسوا جوابي مرتقات كا برنامجكو وفديين يضاء سؤال شو هرسا إن ودينا يا أتهاي دور كأنفيرميجا أديج عفمان إبرشديسة وكله هاي. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والله أنفيرميجا وحو wuxuu qabtaa dowr dowr aad badan buu qabtaa oo shaqadiisu waa shaqo fara badan marka dowrarkiisa hadaan soo qaadano aad buu tiri badayhiin waxa kamida wuxuu daweeyay wuxuu daweeyaa dadku daweeyaa wuxuu kaloo qabtaa malaadka asaga uu daweeyaa wuu caawiyaa sababtu waxa weyn dowrkiisu waa inuu malaadkaas inuu sidoo u badbaadin lahaa iyo meesha uu joogaa oo u kalmeen lahaa garaac iyo dhibaatadiisa uga furdaamin lahaa waxaana weeyay hadduu qodobada way badan yihiin taas oo quraata ma waxa kale oo jira inuu malaad dad waxa jira iska bukaad xanuunadoodu aad iskaga badan yihiin sida macaan leh amba dhiga kar leh amba xanuunada lala nool inta badan kuwaana waa inuu tala u yeesiyaan markuu doktorku tala u siiyo talada ay ayaka infirmiyegaas amba kalkaaliyahaasi ayaa la sii amba qaadaya oo dawada saaba loo cunayaa sidaaba loo sameynaya asaga de suivigi buu sameynaya oo la sii hawsha hal education therapeutic waa tacliin weeyaan oo amba seetayo waa tacliintii buu de barayaa oo markaas uu leen u leelahaa uu uga nixin oo si kale u noqon warka hawliis way badan yihiin waxa kale oo kamid ah haddana inuu shirarka la qayb galo shaqaalaha iyo waxa kale oo kamid ah inuu waxaa kaloo kamid inuu malaadka soo dhaweeyo oo u dhibriyo malaadkii dee gubanayay ee xalay dha soo jiiday uu soo dhaweys in hadal wanaagsan inuu ka helo marka waxaa la yidhi boqolkiiba soddon waxaa la yidhahaa tredmoga marka inta la qorayo tredmogaas waxa weyn waa boqolkiiba soddon boqolkiiba toddobaatanna waa sida qofku ula macaamuloonayo hadduu dee macaamuladiisu ku adkaato doktorkii amba filmiga hadduu malaadkii dhibsado iminka waxaa la dhahaa passion waa kii sugaya samri hadduu dhibsado dee qofkii waxba iskuma ka hadlayn karayo confidenceba imaninba meesha iskuma ka hadlayn karayo dee waxba kuma sheegi karayo marka way iska badan yihiin waxaa kaloo dee waxaa jira inuu nadaafadda ka shaqeeyo waa inuu asaga nadiif noqdo waa inuu meeshu wax ku daweynayo haddii kale dee qofkii ma aamini karayaba dee hadduu meesha dee tayadeedu wanaagsaniin waxaa kaloo jirana inuu u adkeeyo ambase malaadka u yimiday waa inuu sirtiisa u qariyo inuu matalan sirtiisa dee hadduu fakiyo marka waa dhibda hawsheeda kamid a matalan qofkii inaa wuu dhibaatoonayo aduu kuu yimiday amba matalan dhaxan baad ka heshay dhaxanta haddaad dad kale uga sheekaysid dee dhibteedee noqonaysaa adigiina xeerar baa ku qaban karaya aad bay iskaga badan yihiin marka waxaa kaloo jira xitaa marka saddex waxaa jira markuu qaraarada qaadanayo doktorku waa inuu la tashado horta doktorku kolkol waxaa jira dawadu u qorayaa marka wuxuu odhanayaa waxaa u qabo malaadkii waxaase waxaa u qabo odhanayaa waxaase u qabanaya ku dhaqaajinaya mar waxaa jira ayaku labadoodu isla tashanayaan infirmiyegii iyo doktorkii isla tashanayaan waa saddex qaybood bay u kala kacdeen baa la yidhi marka qaraarada la qaadanayo
qaybta doktorkiiba amar bixinaya oo amarkaas waa inuu ku dhaqaaqo qaybna waa la tashay isla tashanayaan qaybna markuu filmiga iskii u qaadan karaya way tahay in waa nidaamka ku shaqeeya iyo duurkiisa uu ku leeyahay adeega caafimaad aan firmiyagu markan waxa aan qadar isha ku qabanaynaa munaasibadaasi ballaaran ee lagu qabtay dalkeenna ee lagu maamuusayay shaqada ay qabtaan aan firmiyaga ama kalkaaliyaha caafimaad ama umulisada oo iyaduna door weyn kaga jirta adeega bulshada. Wasiirka caafimaadka Dr. Axmed Roble Cabdille oo hormuud ka ahaa munaasibadaasi waxaa ka qayb qaatay wasiiradda haweenka Murugo Muna Cusmaan Aadan, guddoomiye ku xigeenka ururka qaran ee haweenka Jabuuti ee NFD Murugo Xasna Bilil, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiinta ee ka kala socota laamaha kala duwan sida xildhibaanada oo iyaguna ka qayb qaatay, bulshada reedka ah ayaa ka qayb qaatay wakiiladooda, iyada oo munaasibadaasi si aad ay u camireen oo lagu maamusay shaqadooda infirmiyega iyo saashfaanta oo munaasibadaasi lagu soo bandhigay adeegyada bulshada ay u hayaan qaybaheega kala duwan. Munaasibadaasi ayaa ahayd maalin aad iyo aad loo xusay shaqadooda laguna hambalyeeyey labadaasi waaxood ee tiirarka u ah adeega caafimaadka, waa kalkaaliyaha ama infirmiyega iyo sidoo kale umulisada. Haddaba waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay iyadoo oo munaasibadaasi culammada dalku ayna ka maqnayn Sheekh Cabdiraxmaan Shamsidiin oo ka mid ah culammada dalka oo isagu qadar ka faallooday waxqabadkooga iyo kaalinta ay bulshada ugu jiraan iyo nidaamka ay tahay inay waajibkooga ay u gutaan. Waxaana uu yidhi sida tan: Sidaan xuduud walaal saal salma ajmaciin, maali wasiir saxa alcaama Sayid Axmed Roble, jamciyatu alqaabilaat almuwaridiin almustashfiyaat alcaama, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo maantan munaasabadan sharafta leh aad ka sarreysa ee lagu maamuusayo 100 sannadood markii ay kasoo wareegtay dhakhtaradeenna iyo caafimaadkeenna markii aan shaqada la bilaabay. Waa wax lagu farxo Ilaah subxaana wa tacaala uu nasiiyo weyn. Sidaad ogtahay walaalayaal, caafimaadku waa shayga ugu muhiimsan ee nolosha weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala qofka waa abuuray caafimaadkiisana in la daryeelana uu ina amray weeyaan. Marka qofka dhakhtarkii qofka idilee bini'aadanka ayaa lagu aaminay caafimaadkiisa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam salullah alcafu walcaafiya, wax ilaahay la weydiisto waxa ugu sarreeya adigoo cafiya caafimaad ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey ilaahay weydiisto nebigu calayhi salaatu wasalaam inaga lahaa weeye. Waxa u imanayaa qofkii oo demoralismi oo xanuunsano xaalkiisu fiicnayn, markaasuu moraalka u dhisayaa oo daweynayaa oo rajadiiba u soo laabmaysa. Sidaa daraaddeed ayuu Imaam Shaafici lahaa laba shaqo ayaa ugu sharaf badan buu lahaa: shaqada xagga diinta oo culummada lagu ixtiraamo, waayo diintu waa wax muhiima oo aakhirada iyo adduunyadaba qofka dee wixii uu janna ku galayay ee uu naarna kaga badbaadayay weeye. Shaqada labaad waa caafimaadka weeye. Imaam Shaafici baa sidaa yidhi: sinfaani laa ghinaa linnaasi canhuma alculamaa liadyaanihim walatibaa liabdaanihim, weeye dhakhtarkuna jidhkan idil ayuu daweynayaa weeye. Kolkuu ka hadlayay ninka Abubakar Raazi la yidhaahdo, buugaga uu ka qoray caafimaadka koolejyada lagu dhigto, caafimaadka laga barto, ayuu lahaa dhakhtaradu waxa lee wixii fiican bay isku keeneen buu lahaa: itqaanu aladyaan ala tafdiil sanaacatihim waictiraaf almuluuk waalsuuqa bishiddati xaajati ilayhim mujaahadatihim daa'ima biiktishaaf almajhuul fi lmacrifa. Waxay loo jecel yahay buu lahaa oo loo ixtiraamaa dhakhtarada, waa loo wada baahan yahay. Maca sheekha u baahan, oo madaxweynaha u baahan, oo wasiirka u baahan, oo hooyada u baahan, oo ilmaha u baahan, qof kastaba caafimaad
وو بان ياه انو نولادو مركا وا شغل لو ودا بان ياه وي waxay ku dadaalaan had iyo goor inay horoon mariyaan caafimaadka oo caafimaadku deeqba waxba ku soo biiro oo cilmiga uu biirayaayo caafimaadka waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in la horoon mariyo ayaa ay ka mid tahay alxamdulillaah wadankeenu meel fiican ku jooga ee koolajiyan leenahay jaamacado caafimaadka laga barto ee dhaqtaradeena iyo doktoradeena maasha Allah ilaahay baan ugu mahadnaqayna insha Allah ta'ala dadaalka ilaahay inaan ugu mahadnaqno dawladdeena ugu mahadnaqno aan ixtiraamnaa dhaqtarada waxay farxad galiyaan bulaha qofka niyad jabsan oo xanuun san baa imanayo waa la daweynayaayo moraalkiisi iyo dhaqdhaqaaqiisi iyo activity-giisi ayaa u soo laabmaya oo moogtaas ay saasay wax muhiim ah weyn weey hadda walaalayaal aamiyada aad u leeyahay qofka dhaqtarka ee dadka daweynay ama saashfa ma noqdo ama infirmiye ha noqdo nuuc dooni baa noqde akhlaaq baa looga baahan yahay oo dadkan uu kula dhaqmo taana hadda wax la keenaya maayne waa wixii kitaabkeena quraanka iyo sunnaha nabiga kaleey salaatu wasalaam ku soo arooray ee nabigeena maxamed kaleey salaatu wasalaam ka qaadanayna wey waxa ugu muhiimsan si fiican uu dadka ula dhaqmo oo moogtahay shaqadiisa si fiican ugu guto nabiga kaleey salaatu wasalaam inna xabbakum minni wa aqrabakum minni majlisa yawm alqiyama ahasinukum akhlaaqan buuri ma doonaynin nabi maxamed kaleey salaatu wasalaam jannada halko inaad u dhawaato oo jannada fududaysa hadaad la gashay inaad doonayso shaqadaada wanaaji dadka dabeecad fiican kula dhaqan ayuu nabigu kaleey salaatu wasalaam ayuu ina leeyahay oo sidaaba shaqo wanaagsan iyo anshax wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan qofka dhaqtarka looga baahan yahay waayo adiga mas'uuliyad buu ilaahay ku saaray shaqo loo wada baahan yahay ayaad haysaa waa lagu baahan yahay waa la dhageystaa dhaqtarka doktorkii baa sidaa yidhi sida aayad qur'aan iyo xadiis baa loo qaataay oo ay dadku ay u aaminayaan wey adoo sidaa ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqada uu ku siiyo ku karaameeyay shaqadaadii adoo inaad meel kaga dhacdo ood ka gaabiso ma wanaagsan wey saa daraaddeed in shaqadaada run ka sheegto ilaahay dartii aad u qabato mas-uuliyadda inaad moogtahay aad qadariso ilaahay wuxuu yidhi maa khalaqtul jinna wal insa illaa liyacbuduun waxa uma abuurin yacni jinka iyo insiga inay caabudaan maana cibaadadana waxaa ka mid a qof walba shaqadiisa markuu qabanayo ilaahay dartii inuu qabto inama alacmaal biniyaat ayuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam yidhi weeyaan sheekhu markuu xadiisayo wuu xadiisayaa oo yacni ilaahay inuu dhow yahay tafsiirka markuu akhriyo yuu dareemayaa wey dhakhtarkuna markuu qofka daweynayo inuu alle u dhow yahay ow shaqadiisii qabanayo ow shaqadan ilaahay ugu dhowaanayo ilaahay ka abaalmarinayo niyadda inuu geliyo weeyaanoo ilaahayna subxaanahu watacaala ow ka xisaabinayo ilaahay subxaanahu watacaala ow ka eegayo weeyaan markaa sida daraaddeed walaalayaal inaan ka run sheegno shaqadeennu waa muhiim weyn qofka dhakhtarka waxaa looga baahan yahay ammaanada inuu xafido dhowrsooni inuu la yimaado qur-aanku wuxuu yidhi waladiina hum liamaanaatihim xaafiduun wixii loo dhiibo sidiibuu u qabanayaa wey dadka ugu qabaa lagu yidhi adigu qaada laguma odhan faamiligaaga sii laguma odhan dadkaa ku daweeyaa la yidhi waa wax maal caam ay dadku wada leeyihiin haddaad adigu u adeegsato si khaldan ilaahay subxaanahu watacaala uu kaa xisaabinaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi addi lamaanata ilaa man itaamarag walaa takun man khaanag ammaanada sidii laguugu dhiibay u gud ayuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam ammaanada waxaa ka mid a inaad dadkan kuu imanayo consultaaga kugu imanayo si daacada oo ikhlaasa wax ugu sheegto shaqadaada inaad ka run sheegto sirtooda iyo waxay dadka ay leeyihiin inaad u xafito wax kastaa ka dhici kara yacni waa sidaa ayaa loo baahan yahay oo qof dee sirtii iyo dadku waxay lahaayeen waxaa looga baahan yahay qofka inuu la yimaado tawaaduc iyo ixtiraam inuu ixtiraamo dadka iskana weynaysiin yacni qofkii oo dee aad u baahan oo xaalad adag baa u imanaya marka hadduu hadal xun kula hadlo aad buu u dhibayaa aad buu qofka u dhibayaayoo xanuunkiibu uu ku sii ziyaadinayaaba hadal naxariis leh oo wanaagsan iska weynaynaynin uu soo dhoweynayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam laa yadkhulu ljanna man kaana fii qalbihi ithqaal dharatan min kibrin nin kibir ku jiro iyaroo hubaana noqda jannada ma galay buu yidhi marka shaqaysna wuxuuba shaqo ayuu qabanayaayo moogtaa cid kasta u imanayso inuu saa ku qadariyo ayaa loo baahan yahay oo ixtiraam iyo yacni tawaaduc uu la yimaado wey sabir baa loo baahan yahay dulqaad qofka dhakhtarka waa shaqo adag waqti kastuu dhakhtarku joogaa waqti kastuu furan yahay marka wuxuu uu baahan yahay
لاب بلادن يدولقات بوبهيوي دت بدن باو يمنه مد دك دك دونيا مد عرقل كاب عرونيا مد إن يرو حنونا بان أت كيسن كرينو قيل يو قاق لاو يمنيا مد كلاو يمنيا يسقو سان كبا إيجينو إنه دت كأبوه الرجال دونيا وحاول دمبوا إنه يسكو ميزامه أو كفول با يعني كلمة هي حكمة أي لغوية دكتوركا وموتى سيدا إنه شغالي سوق تايا لدونيا نبي عليه الصلاة والسلام علوما يتصبر يصبر وقفك اسكت دايا إنه صبره أو ذو القاد لي ما دو إلهي بعد ذو القاد كسية أو إلهي بعد ذو القاد كوافجية أو إلهي بأيه ويبلا وحلو قبان يوم كسوق قبينا إن شاء الله تعالى إنه لي ما دو إنه لهذا قفك دكتوركو نحريس نحريس دورت إلهي بعد نحريس إنما يرحم الله من عبادي الرحماء إلهينا وحنا نحرسها عدة ونحرسها تدتك هذا ده دوني بانغوتو أما ده هو يوينك ده الله يكذب عليه هو يوينك أنغوتو أما دكتور بقى ده ويني بانغوتو وماشي نحرس توي دكتوركو وماشي نحرس توي مركب غفكو إنه نحرس الجلجلة يشق ونالسن إيو كالكالم في عن إنه كهلا أيالو بان يويهم and that كاوي منايا نسي عدالة كل دغمه كاني با يعني صاحب كيهو كنا قف إيو كإنه إلى ليوي سجى يعني عدالة بالودي عكتم بين الناس أن تحكم بالعدل باليده إنه سدى إلى ليويان أو كاني ما جراني إيو كاني سدني سجى واحدة وهاو كله إنه إلى ليويان وسدى وقصوب بحوي وحلو قبنا يعني نسك إلى ليو وحلو وحي شرفتا إيو بروفيسور حاجة دكتور نماذا ملك قد عيا حاجة دين تانا قطه أما حاجة ده بلش ده بعنا قطه وحلو حلال مالا دهدو ده يجا دتك هذا الشقيين يه إنه احترامان ده دتك أساس جعليين دتك نصفي عم بيقول شقيين يه ويسكت ده عديم لكن دت يجوا بيسكوا على الحن ما فينا من وناكس نويان إنه يس احترامان يجوا إنه يسقدريان ضد وهذا رجع بتيه وهذا نهاي ضد وهذا مسلم بان وهذا نهاي مسلمين ماذا وح كسبه كوين كان يوريه بلي يوريه بليه قفها لو قرت أم بالليه هاي معيار لجو كله تجو أما ضدك أي وح كلا ديرين معه إن أكرمكم عند الله يتقاكم بالله سبحانه وتعالى يوين مركا دخترنا واد شقدا جود ضدك أي وده بعين يوين صدا إنه أو إلى ليه شقدي سأ وحلي وحي مالك قد عيا حاجة دين تان نقطه أما حاجة ضدني مثلا نقطه شرفتها إنه إلى ليه إيوه هي بدأ كرامة إلى سبحانه وتعالى وسيه وهويه أو لغو احترام إيوه يعني وحدت كأنه حتى علومتك على الدكتورة عندك يا قانا أفق الدكتور كأم بلا يا قانا دكتور وأنك دكتور كأوي كأم با موت هاي لا يا قانا أو بالشدة أو احترام إيوه مالك ولا إيوه دكتور كأنه عدوني بانقضيه أدبان الدين هم بلينيا حفلة دنا أدبان يقول هم بلينيا إن شاء الله تعالى خير كديو ذي خير كآخر ذا الله ينوافجيو دكتور كينونا إيوه دكتور ريدونا هروها ومران وح كسبوا وانا يسرنا إنه وح ولا وانا جيو ووح لي وبان ياي نبي عليه الصلاة والسلام إن الله يحبه إذا عمل عملكم أحدكم عملا أن يتقنه ويقفكم شغدي سينو وانا جيو إلهي درتينا وانا جيو إلهي وكعب المرينيا جزاكم الله خير سلام عليكم وتهي ان اد بو ماتني هي ان شيخ شمس الدين اياوها ان سيده كلا وحا مناسبه داسي كا هادلي وزير كعافيمات كا دكتور احمد روبل عبد الله او اسغنا ان كنا نحصدي كالنتا ايو اديغا اي دخاتيرتو اي اوفديان ان بلشدودا وحنا وزير كا سيده كلا نغوبينيا هادلديسي كميد اها سدتن دكتور نمدو وامل أدو أدق ويا وامل أدو أدق قف انجازمون له قف نيد له قف خوشيسي يرير كيسي مالس كسر لجاي ودانا يا إنه دل يوم مت وحقبته وساق عمها وقعدوا أم باك الشقين كنا دت كان دكتور هذا كشقين يا هوجو هرئيان ساش فاميدي يا فرميدو مرد ويد من لها أنجو وحاتيهن حنجرته دويست يا سحدا ودن كم باتيه نك دختر كأي منا يوحيرون بخور يا ويسك صعنيا لكن دتك جارك هيا دتك هذه جور دختر دكوسو جيدوا إنك ويا
cidna la weydiin maayo dadku way iska ogyihiin hawshan nagu dhacaysii iyo dhibaatadanay haysatana waa la wala garanayaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay dee waxaa iyadoo la garanayo dad inaku gaaraa tihiin, dad kale la mid ma tihiin. Wasaaradaha kaloo dhan shaqadooda way joojiyaan markii galabta la ruuxo shalta, laakiin wasaaradda caafimaadku uu shaqadeeda ma joojiso. Mirir kasta oo la hadlayo uu qof nool yahay sax u baahan yahay, evenement kasta oo la organiseynayana saxa loo baahan yahay. waxa weeyaan wasaaradda caafimaadkuna waa wasaaraddiinni weeyaan. Waqti waxaan joognaa covidkii laga soo baxay baan joognaa. Covidka marka laga soo baxay, covidku muxuu sameeyey? Covidku horta système de santégeenii buu ayuu aada u liciifiyey. annagu waxaan isnidhi halkeen kaga horreysiinaa, sideen wax nidhaahnaa? Waxa ugu horreeya wuxuu noqday la première des choses, wuxuu noqday inaan samayno horta wada hadal, tashiimo, la isku yimaado oo la tashado. Waa waxaan aan u bixinay symposium de la santé. Waa tahay wasiirka caafimaadka Dr. Axmed Rooble Cabdille ayaa u ahaa. Sidoo kale munaasibadaasi waxaa ka qayb qaadatay wasiiradda haweenka iyo qoyska Marwo Muna Cusmaan Aadan oo wareysina siisay munaasibadaasi iyo sida ay u aragto. waxaana ay hadalkeedii ka bilowday wasiiradu sida tan: bismillaahi raxmaan raxiim. Hibaaq, aad baad umahadsan tahay. maanta waxaan xaggan kaga qayb galnay anoo ugu helinaya walaalkay Axmed Rooble, ministerka caafimaadka, maalintii la xusayay umulisada iyo infermiyeega dalka. waxaa horta ani sharaf gaara ii ah inaan ka qayb galo bandhigan amba maalintan. umulisadu horta iyo shaqada infermiyeeguba kolka caafimaad laga hadlayo waa ruuxda bini'aadanka badbaadadiisii waa muhiim. shaqo waxay hayaan aad iyo aad u culus, sharaf leh, diin ahaan iyo dadaal ahaan iyo horumar ahaanba shaqada ay hayaan in la xuso oo xilli walba loo qirto halka ay ka joogaan caafimaadka marka laga hadlo. marka annaka mas-uuliyiintii haddaan nahay inaan garab joog iyo boogaadin iyo hambalyeyn aan siino ay waajib bay nagu tahay. dalkeennu horumar aad u ballaadhan ayuu ka gaadhay halka caafimaadka, uu ka gaadhay halka la dagaalanka dhimashada hooyada iyo ilmaha uga imanaya kolka ay joogaan dhakhtarada amba ay umulayaan in lasoo yareeyo tirada aan haysano. imika 15 sannadood ee u dambeysay waxaan gaadhnay inaan dhimno 200% inaan dhimno dhimashadaasi. dadaalkaasina wuxuu ku imanayaa dadkaasi ka shaqeynaya habeen iyo maalin si ugu adeegaan, ay ugu tabiyaan caafimaad tayadiisu ay aad iyo aad u sarreyso. alxamdulilaahi rabbil caalamiin. waxaa kaloo lagu mahadiyaa dadka kaalkaaliyayaasha ee caafimaadka jooga, dhakhtaradeena iyo xarumaheena caafimaad dalka meel kasta gudihiisa ka jooga. waxa ay shaqeeyaan waqtiyo u dheer iyaga hawshoodu weeyaan. shaqadaasi kaalkaaliyaha amba umulisaduna waa shaqo lagu qabanayo. marka uu qofku galayo uu ku qabanayo niyad, uu ku qabanayo doorasho, isagaa doortay shaqada inuu sameeyo. marka ahamiyadda ku jirta waxa weeye inuu dadka u adeego ka horeyn inuu shaqo ka dhigto. inta gashay ee ka shaqeysa inta oo sannadoodna ka shaqeynaysay halkan waxaana la joogay dumaro ugu soo horreeyay oo bilaabay shaqadaasi, muujiyeyna quruxda ay leedahay shaqadaasi iyo fiicnida ay leedahay, kuna boogaadiyay dhallinyarta inay halka ka sii wadaan. markaas aan maanta xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo farxad aad u leh ayay ahayd, annaguna aan hooyada dalka aan leenahay in ay haysato dad u adeegaya oo u shaqeynaya ku gargaaraya xarumaha caafimaadka kolkay imaadiinna shaqadii ku qabanaya si niyad sami ah, si wanaaga, si sharaf leh ayaa halkaas ay ka muujiyeen. inta ku jirtana aan leenahay hawshiinaas ilaahay aan ila qabto, mas-uul haddaan nahayna waan igarab taaganahay. inta kusoo biiri doontana aan ku bogaadinana inay shaqadaas iyaguna gali karaan, ay hawsha qaban karaan haddii la helo. waa tahay aad bay umahadsan tahay wasiiradda haweenka Marwo Muna Cusmaan Aadan oo wareysigaasi ay kaga hadlayso shaqada iyo ahmiyadeeda munaasibadaasina ka qayb qaadatay. qadar haddaan usoo noqdo mudane Axmed Cabdillaahi Axmed Bedri ku magac dheer Bedriyow, mas-uuliyiintu haday noqoto sheekha
iyo haday noqoto de imika wasiiradu hadlaysay wasiirka caafimaadkaba shaqadaasi inay shaqo adag tahay carabka ku dhafteen in shaqo mas-uuliyadeeda lana carabka ayay ku dhafteen bal shaqada iyo marka aad ku guda jirtiin maalmahaasi ama de nin walba xiliyadiisaa shaqo haddaad wax nooga taataabato waxyaabaha aad kala kulantaan wallaahi bismillahi raxmaani raxiim dee horta qof walba waa siduu iska dhigo waxaweyaan dee haddii aad dadkii aad naa dad badan baa ku imanaya haddii dadku dee maalimaalin waxaa jira dadku iska fudud yihiin maalimaalin dadkuna badan yihiin baa jira oo ilaa dee aad dadku iska badan yihiin marmar waxaa jira kanaca jiro marmar de ebidemi waxa la yidhaha jiro hargab jiro marmarka aad dadku badan yihiin waxaweyaan dee waa exprit dekii waxa la yidhaha jiro dadku waa inay isku duubnaadaan doktorka iyo infermiyada xitaa sashfamka edswanyonga dadka koor medical ba la yidhaayo exprit dekii waa in la yeesho in lasla shaqeeyo markaas la shaqeys fiican waa in la helo markaas dee iyo nidaamkii waa in la helo nidaamkii dadka wax qof orientinaya oo marka qofku meelaadku de yimaado qof dee sii garan meesha hadaya qof haday waa in la helo sida hawsha ugu fududaato inaba qof meelaadku waa qof iska dhibaatoonaya marka wuxuu de meesha meeshiina de markuu yimta dhakhtarkii wuxuu ka fiili doona de ilaah baa garanaya de waa mase fiican baa laula dhaqmi doonaa mise suxun ma garan karaya de markaa wuxuu de rajeynaya dad u khayr markaa dee kolley markaas waxa anaguna de waajibkayga inaan dadkaas soo dhaweyno inkastoo shaqadu adag tahay oo dadkii badan yihiin inaan horta hadno markaad hadid waade hawsha way noo fudaanaysaa dee markii dadkii boonkii ay goostaan ee lambaradii la siiyo cadaaladii lagu shaqeeya nin walba kii uu kasoo horreeyey inaad dee ka horreysiisid maha de kii dambeeyey inaad horreysiisid maha kakale inaad ki yimiday inaad ka kale ka horreysiisid maha a inaad cadaalad ku shaqeysid ina cadaalad lagu shaqeeyo oo markaas qofkiio de waxaa kaloo jira wax kaloo priority la yidhaho qof demmnaadna in la kala siiya ahaa qofkii aada u dhibaataysan de dadkaas seen ma gali karay de qofkaas waa inaad wax priority baa jira de halkaabuu ku dhiman karayaa waa riski weyaan marka qofka waa inaa dadka laga hormariyo waxaana weyn waa inaad dadka aada loo soo dhaqofkii halis ku jira xilliga ha qofkii halis ku jira dee waxaa dhici kartaba inaad weydida qofkaas uu dhintaba de marka qofkaasoo kale de waa inaa aada inaad waa inaad isha ku dhifatid inaad biroga un dhex fadhid maha waa inaad kolba marka dabadda usoora baxdid la socotida howlaha sida u dhacayaan waxay marka inaad dadku de iska dhibaataysan yihiin marka waa inaad de dadkiina dee hadal fiican inaad ka tirahid oo si fiican usoo dhaweysid oo surkubigii loo sheego marka basionguna waxaan de ayaguna waa inaad de malaadkuna waa ina dadkii ayaguna waa inaad de samir ku daraan ay fahmaan de ha hawsha intaa la eg de ku dul dhacaysa shaqaalaha waa inaa iyakuna de fahmaan de wax caqli ku daraan ay yidhaahin de seenka de nidaamka la socdaan ay ilaaliyaan aan firiyey marka la dhahdo guud ahaan kaalkaaliyuhu takhasusyo kala duwan ma leeyahay sida doktorada hadduu leeyahay se maxaad nooga sheegsheegi kartaa wallahi way iska jiraan takhasus wuu jiraa takhasuskaas de waa qaybooyin badan baa jiraa takhasus indhaha wuu jiraa dhagaha wuu jiraa markaafirmiyadutaasusyadaabaiyagunaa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 
تخصص إسكي جيران تخصص دينع دجها دينع عندها دينع أدمستراسيون دينع بلوغا تريس واحد لها جيران ماركا لا ما بدهم بلينا يكونا وماركا وين وسيب واللوسي وسيب بيرسكريان ماركا ده واحد درا دولة ده درايسا وماركا ماركو ده كريتير بالغو دري ماركو ده إم بدهش قيو أم بده كونكور بالمرة أم بس ده دولة promotion waxa la jiray diray saaday marka specialty ya lagu kala diray aad ay ka hadlay kala hor wasaaradu sida de marka specialty ba marka de wa advantage weeyaan tii qofka marka loo dirayo specialty way tahay in hadaba bidriyo waxaan ognahay in infirmiyega marka hospital no ama kalkaliyaha caafimaad in oo adeega caafimaad ee bulshadiisa kaalmoon kaga jiro in waxa jira in dadku ma sinna qaar iyagu xisaar in sida in dad in xogalo ah xarunta in caafimaad ee aad ka shaqeyso ama infirmi major ka aad ka tahay ee Xambuli in xafadaasi ee Xambuli in adigu in marka laga yimaado shaqada aad si mutadawacnimo ah aad uga shaqeyso oo qofkii in buka
وباهن مثلاً إن دعوة قبائل صفيو قفكي إربط وباهدا إن يعني ما حد إن يعني أديكو أودي هوشة قط أديكو إن مال أراني كرا إن فيرميو مدام وفرصة مدا وقرانا يو إن شقة أم بيكو إكت هاي ما حد سد أذكو أون اللي هاي أرنتا كلي وانين أي برشيد يسيو باهن تهي وارن هباقي أركاس وأرنجرة حوين دي و برت معلمتهم بدلوا جوا شقاق الخور رعضوا كيال كورجيان يال كوسيد ياريان وحب بريود جيان لكن سي وحجرتها واحد حذية كتجبكي يو كوفيد كي واحد شقوين أقل كنور رعي ويجرتي ده قف كي جار كومر كحنو سنة يد ده أو تلفون كجين هيا وخصوا وعي بس أقدر حان قطع بوقت ده بحان قطع ده ودو أديك شادي واحد وادبير كي بكو جردي وحجرت هذا سكوا جيله oo amba macaan leh amba dhig kar leh oo dad kale oo iska buka way jiraan oo dhaqtaradi gaari kirin marka dadka de dabirki baad ku seenayd inay wadaagtid kol dadkii aad garanayshid jaarkaagi ha de la soo inta la soo noolatay la soo noolayd dadkaas inay u adeegtid halka ilaahayna waxba ka helaysa halka ilaahay wa ajir weeyaan marka de ajirka baad shaqaysanaysa de wax iska waajib u deeyo waa inuu qofkaasina de waraaqad haysto hadii sida in loo sameeyo ma qofkaasi waa adoo tagay qofkii doktorku ku soo qoray doktorku ku soo qoray marka assurance baad ku jirtaa ka dhigantahay ha inaad sidaan ugu sameysid ma aha bila waraaqad sax marka wajada siiray markaasi consequence ma jirin marka way tahay marka in qofkaasi waa isaga warqadiisi haysta kuuna baahday marka de waad u adeegaysaa in waxa dadku ma sheena way jirtaa dad iyagu maadaama farsamadoodii ay haystaan in ay def ma ay ku doorsadaan oo qofkii ay aleekum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatu way hay soo dhawow walaal horta magacaaga na la wadaag ya xaqad ka soo hadlaysid magacayga naxiimaa hay naxiimaa soo dhawow waye hay awa infirmier waxa nala jooga infirmier major okay de wad way dil karta hadii ay de arin caafimaad ay tahay hay teleegana ka dheerow teleegana ka dheerow waxa ay weydiin saaxiibey ha ha waxa u baahna way qurba aqrta ku qaalay magaranta hay marka ilmo waxa leeyahay saddex bilood way hay marka ilmi kalma samaysay in ilmo saddex bilood aad leedahay in urno aad ku qaaday afarta kibad ku qaaday in kulliyada dhakhaatiirta takhasuska ku ah xaga in hooyada iyo de la socodkeega caafimaad hadana haduu wax ku oran karo in bedri saddex bilood baa ha saddex bilood baan ahay bay leedahay ilme uur kara farta ma ku qaadin naaskii ma nusi wada karaya waxa waxay hayday horta inay yara spaces wax laga ha space bondenance ya jira waa inay yara kala dheereeso ya wanaagsana ay la laba sano kala korinti ah kala korinti ya meesha taala aha baad yara degdegtay baa oran lahayn laakiin si bal waxa kala korinta marka dawadi way qaadataa kaninadii kala korista yaan dii leh ha wadaas deena maqlayso nabaal maad ku jirtaa ha wuxuu ku waydiyay maad qaadatay in intaanad in uurka yeelan dawadi kala korista maad qaadatay imise maad qaadatay dawadi waan qaadatay mudanta ay marka habeen baan yara ilaawe way ta marka taahan ma qaaday yadoo qaaday way ta marka imka haday naaski siina soo naasku wax leeyahay hooyada waa sagu waa contraceptive ay marka wax problem ma jiraan oo leh marka ilmihi ugu yaraan 6 bilood ee lagu talagalay way siin kartaa way siin kareysa ha way ta ah nimay waad maqashaan malaynaya waad siin kartaa u ka yiri in naaski ilmaha ha way ta in marka waxa aan ku jirnay hayd in su'aashini qofkaasi in aan firmiyeego isaga oo shaqadaasi aan ku shaqeysanaya hadana ay tahay in shaqo inuu jaclaado ay tahay waajibaadkeeda uu guto ay tahay in waxaad arabka ku dhufatay hayd in xilligi covid ka kale
in dadku xafadaha guriyo joogi adu adeegaysay dadka xafadaha iyo ku u baahda bal duurka uu infermiyagu xilligaasi ka qaatay guud ahaan boqodankoo dhan haddaad wax nooga taataabato. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم وسؤال في عن ولا شيء بق وحوين كوفيد كأيوه شنقوليا قبل لبا أدو علوس بهايين مركز وحوين والله دي قارك دختر هذا كله حتى ما كقبل جرني أقل حافظها وما هي لا دختر هذا كله يعني نوافق تي هيدا ليش قين جرني تدب بدن بالي ليش قين يا لنا عسكرت هذا تهاي dad badan baa la mobilisay hay'ad askarto qaybahooda kala duwana booliska gardekoodka yaan caawinayay marka fuuji wulidi aad waxa aad u balaaran bayd marka dad walaal waxaan kaga baxnay oo de kartim oran in laakiin samariyo dulqaad iyo iskaashi iyo de ilaahay baa noofdiyay waxa jiray shaqalaha qaar kood baxitaa inuu ku dhacay covid ku oo qaar ku dhacay jajabka marka de qaarna de bal maray qaar qaar wallahi ilaahay imi ka qaar baa iska xanuunsanaya oo covid ki iyo deen baa jajabkii wax taraas kaga tagay laakiin sidii samir waxaan kaga baxnay oo deeyay ilaahay inaan isku xirnay ilaahay de tala saaran tala saarashada ilaahay yaa kaga baxnay arrinkaas wallahi waa de arrin de ilaahay keenay hayd ilaahayna de naga dul qaaday ana ku dhawaa jikii kuna halisteeda u lahaydeen oo deeyay haa exactly wad qadisin in marka reerada de kala kasoo baxdeen xafada aad ku hooyaneysiin in bal ka waran xilliga noloshiina miyana la oran karin xilli waxay hayd siiba dhaqtarada aad looga cabsi qabo in tigitaankooga iyo kaymaatinkooga in idinkuna de dadkiiba aad daweyneysiin in bal xilliga sida aad ula nooleedeen qoysaskiina iyo reeriina iyo xilliga noloshiina marka de dhaqtar ahaan loo eego bal ka waran walaa arka way jirtay de wax absiba hayd aran absiya laakiin sidii haddana mar qofka haduu ilaahay isku xiro ilaahay de ilaahay tala saarto kulay de ilaahay baad de ilaahay baad badbaadinaya laakiin haddana masiiradii de la qaadanayay de waa inaad aan qaadanaynay maaskii iyo de distance ina la kala durko marka ha kala dheerashii iyo inaad gacmaha la dhaqdo inaad gacmaha gaan la xidho marka de waxa weyn ina marka de waajibaadkaaga ka soo baxday iyada marka ilaahay inaad tara saartid ba meesha wax taalidi kulli ilaahay de hawsha u noofdiyay marka de waaruna xafadaha inaad kulli cabsiba de iska cabsidu way jirtay de qof walba ina shaqalo inaad infermiyeg iyo doktor ku yadeeyo de bahda caafimaadka de inuu ku dhacay daayo kubada waa dad shakhsi bil aadam bay haayeen ku dhici karay laakiin sadana inaas eegtid un baxay inaas ilaalishid iyo hayd priority inaad ugu anaku waxaan ahayn dee qofka ugu horeeya dee riski qaadi karaya dee contact la dee dadkii meelaadkii dadkii covid-ka ku dhacayaan bas ee ku dhacay jajabkii marka ayaan daana kula macaamiloonayna marka dee haddana markaas waxaan qaadanayna dee aad u waajibaadkii dee caafimaadku noo soo jeediyeen in la kala durkaashihi in maski la xidho in farihi la dhaqdo waxaan dee ku dadaalaynay inkasta dee weena badbaad sidii arrinkaasi de masiirada de la soo jeediyay wasaaradda caafimaadku weena badbaad sihid de ducada ilaahay inuu ku dareenay de ilaahay uu daaman ku heynay hoosta markasta ilaahay uu badbaadi oo waxa naga dulqaadaba ku heynay hoosta ka duceyn shirin way saahay dibba hadda hawsha xilli adagna way hadda xilli adag baad waa culays de nana saare culays oo kale ahayd marka wixii maalin aan ku daweyn jirnay wixii bil aan ku daweynayna maalin quraata ku yimaynay wax de bas aad baa aad bay dhibaato u hayd imika 100 amba 200 marka bishiiba kolkol ay noo yimaadaan 300 de 300 maalin qoraa ta ku timid balka war satee waxde aad u adag baahid wallahi de waxa laga baxay de kartim oranay laakiin sidii gacmaha la iswala qabsaday wasiir ila shaqaalaha ugu hooseeya ila gaardiya ila faam dibnaash ila saash faam ila baad caafimaad ku dhamma gacmaha is qabsatay xitaa wasaaradaha kale caawiyeed waan u mahadnaqayna wasaaradaha kale insha Allah way tahay in markana hadii aan qadar ku noqono in munaasabadii in xuska kalkaaliyaha iyo umulisada waxa sidoo kale halkaasi aan dareenkooga iyo aragtida ay shaqadooda ka qabaan aan wax kaga soo weydiinay qaar ka mid ah umulisooyinkiina waxaan idhaahdeen sidoo tan ay waqti amar xirgoon shaqaalaha ka hawlgala xarunta daara xanaan gaar ahaan saashfamta halkan maanta waxaan ku siinay maalinka ee dugniin international de la sage femme
maalinkan oo aad noogu dhiirigeliyay inaan hawsha iyo mas-uuliyadda culus ee maxaan ku dhahdaanay aan hayno inaan aad u sii kordhino. Alxamdulilah, wallahi waan faraxsanahay. Waxaan u rajeyneynaa hooyo walba oo waddanka kamid ah inaan insha allah caafimaad baan u rajeyneynaa. Anagana insha allah waxaan rajeyneynaa inaan noqono kuwii waajibkooga kasoo baxay insha allah. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Walaashay aniga waxaa la yidhahdaa Fawzi Maxamed Maxamed, waxaan ka howlgalaa dakhtarka Sheekho Sashfan baan ahay. Wallaahi maanta waxoog baan u faraxsanahay dimamoonka ay maxaa la yidhahdaa aan xusnay maalintii Sashfamta iyo Firniyega dimamo ay ku jirto calendrier international. Waa wax annaga sharaf noo ah, maamus noo ah. Alxamdulilah shaqadeed waa shaqo adag. Horta waxaan ku faraxsannahay alxamdulilah markay inoo soo gasho madaamad xanuunsanaysa amba problem iyo uurkeegii wadata aan howlgalno, maxay ahayd dhibaato kastoo nala fuud saarta aan ka jawaabno, haddii habeen noqoto haye haddii maalin noqoto, iyo meel xubintii kasta ee looga baahnaa oo ka jawaabta waxaala wixii looga baahnaa, hadday noqoto xalkii dhalmada, hadday noqoto xalkii jeexitaanka, hadday noqoto suivismigii jeexitaanka, hadday noqoto xalkii carubadka markay sufransiyo dhibaato ay la soo dirsadaan neonatologi la odhanaya lagu haynayay, aan maxay ahayd ekib aan u shaqeynana maxaa la yidhahdaa dee on ekip maxay ahayd isku duubnaan iyo wanaag xaajiyada noo soo gashay dhibaatooneysa ay nagaga baxdo wanaag iyo farxad iyadiyo fiican ilmaheegiyo caafimaad qaba ya. Taas waa shaqadeeda aan odhan karaynaa dee waan ku nagaadnay oo waan ku faraxnay oo waa shaqo aan maxay ahayd aan odhan karaynaa dee waa shaqo Ilaahay noo siiyey haybad ya, maadaama aan dee hooyadii iyo ilmihiiba aan farxad ku saarayno iyadoo dhibaato noogu soo gashay farxad aan ku saarayno anaga intaa unbaa nagu filan farxadeed waaba intaaba tu la koobi karayo maaha. Alxamdulilah rabbil caalamiin baan leenahay. Waxa dee aduu kuguma iman dee wax kale laakiinse dhib baa meesha haysato iyo keentay markii kugu yimday. Marka asagana waxaan odhan lahaa inaan la caawiyo oo la gacan qabto oo hadal fiican marka nebigu wuxuu xitaa hadalkaasi fiican waa sadaqad buu nebigu lacagtoon maaha marka la bixinayo inay sadaqad tahay. Tahay daawadayaal, waxaa intaasi inoogu idil barnaamijkeena caafimaadka bulshada oo cadadkiisani aan ku soo qaadanay xuska ama maamuuska munaasibada ballaaran ee loogu talagalay howlaha si loogu muujiyo loogu dhadhiirigeliyo infirmiyeega hadday noqoto kalkaaliyaha caafimaad ah iyo saashfaamka. Marti sharafta barnaamijkeena oo ahaa mudane Axmed Cabdillaahi Axmed oo ku magac dheer Bedri ayaan aad ugu mahadcelinayaa sida uu noola qaatay waqtigiisa habeenkani caawa ah amba cadadka barnaamijkeenani. Sidoo kalena waxaan mahadcelinayaa farsameyaqaanada codadka iyo sawirada sida tooska isugu keen gudbinayay. Anagoo isku duubna waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo iyo amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.